labadii kun iyo kowdii shir salaadiineed baa burac ka dhacay. Raggii tegey ee kormeeray waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka Musabbiixi iyo Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Kaankan iminka wasiirka daakhiliya raggii taageersanaa buu ahaa. Markii salaadiintii cigaal hargeysa ku xulxidhay, shirkuna shirarkii hore inuu dhici jiray unbuu lamid yahay. Wax gaara oo shirarkii hore uu kaga duwan yahay oo laga sasaana ma jiraan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa shirarka beelaha iyo haddee la kuu roon yahay wadahadalladooda bade hudheelada ay ku sheekaysanayaan shaqo ka weyn baa idin taalla. Xanuunada la sheegay wax ka qabashadooda idin taalla, sicir bararka wax ka qabashadiisa idin taalla. Beesha annaga dex libaanadeediya, annagaa siyaasiyiinteediya, annagaa aqoon-yahankeediya waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay in wixii beesha dhexdeeda ka qaldan ee iyadu qalada isku samaysay aanu hagaajino, in beeshu waxay dadka kale kaga qaldan tahay aanu saxno, in iyada wixii laga qaldan yahay sidee u helayd ee hagaagsan aanu ugu tilmaanno shirka garxajiisa. Sharba kumale baa leenahay xukuumadda iyo cod walba, sharba kumale, cidna shar uma leh. Marka ragga waxaanu leenahay ragga haddee naga soo horjeeda midhadhka meelaha taagtaagin, haddee aragteen sin heesta uu helayaha uga soo rac oo ha kala hadhin. Soo baydha baanu leenahay, soo baydha. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuj oo kamid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay shir ay ku baaqeen mid ka mid a beelaha dega Soomaaliland, kaasi oo 25-ka bishan ka dhacaya magaalada Burac ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay xildhibaanku inuu la mid yahay shirkaasi shirarkii ay hore beelaha Soomaaliland u qabsan jireen, isla markaana uu yahay shir nabadeed. Xildhibaanka oo shirkaasi si faahfaahsan uga hadlayay waxa hadaladiisi ka mid ahaa: sida dee dhaqankii inuu caadada waddankeenan beeluhu way shiraan, arrimahooda ugu arkaabay ka shiraan, arrimaha caamkaabay wax iska weydiiyaan. Balaaya iyo shirna sharna kama soo baxo. Mar walbana waxa kaloo inuu caadaa in mar walba xukuumadda markaa talada haysa ay shirarka reeraha ka buuto. Marka dadku mucaaradka yihiinna shirarka beelaha way jeclaystaan. Marka anigu haddaan taariikh yar ka warramo, 1996 bergii la wadwaday shirkii Soomaaliland beelaheeda dib loogu heshiisiinayay saddexaad, waxaa jiray laba shuruud la isku hayay: in mid Hargeysa laga dhigo oo madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay. 2001-dii shir salaadiineed baa burac ka dhacay. Raggii tegey ee kormeeray waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka Musabbiixi iyo Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Kaankan iminka wasiirka daakhiliya raggii taageersanaa buu ahaa. Markii salaadiintii cigaal Hargeysa ku xulxidhay, raggii mudaharaaday ee kheyriyada burca ka khudbadeynayay Maxamed Kaahin iyo Maxamed Ibraahim Warsame Adraawi baa ka mid ahaa. Sidoo kale shirkii Garadag 2008-dii madaxweynihii hore Soomaaliland baa ka qayb galay Axmed Maxamed Siiraayo. Raggii xukuumadda la socday Buur Madow iyo ka mid ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Tucaaliyana waa ka soo horjeedeen shirkii Agabar bay noogu dambeeyey. Hoodaale wax mushkilada ma lahayn, kii gacalibaax baa ka dambeeyey. Marka beel isuu timi oo ayaama iska sheekaysata, kadibna arrimaheeda ka wada hadasho soo gabagabowda, wax alla wax mushkilada oo uu leeyahay ma jirto. Nabi Maxamedna wuxuu ummadaydu sharka iskuma raacdo, sharka iyo dhibaatooyinku shirarka beelaha kama yimaadaan. Siyaasiyiinta markaa xukuumadda joogtunba balaaya uusan qataado waxu khayraano sasiya cabsidu iskaga jirtaa, oo shirarkii abaabuli jireen markay mucaaradka ahaayeen ka shakiya. Marka waxa weeyaan indeshir taariikhda ma wax adaysaa shir aan cid ka soo horjeesin ilaa iyo 1996-kii shir kastoo dhaca cidunbaa qabsata, magac reer dee qaadato iyo gudaha reerkii baanu nahay. Cid kaloo dayla reer kuma aha laba saddex qof, tiraabo lagu shirka ma raacsanina way jirtaa. Marka saddex dabeecadood aunbuu shirarkii hore kala mid yahay: kow, in beela qabsanayso; laba, in muxaafidka iyo wixii taageersanay diidan yihiin si ay walba u diidi jireen; saddex, inaan wax dhibaatay ka soo baxin. Marka weligeedba waa caada aynu lahaan jirnay in shir umada qabsanayso umadana tiraahdo, qayb ka midna tiraahdo shirkaa yeelmino. Marka dee taasi waa dhaqan aynu lahaan jirnay. Shirkuna shirarkii hore inuu dhici jiray unbuu lamid yahay. Wax gaara oo shirarkii hore uu kaga duwan yahay oo laga sasaana ma jiraan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa shirarka beelaha iyo haddee la kuu roon yahay wadahadalladooda bade hudheelada ay ku sheekaysanayaan shaqo ka weyn baa idin taalla. Xanuunada la sheegay wax ka qabashadooda idin taalla.
سعر بركة وحكة قبشتي سايدين تالا هدي لها كوسة موجول إياها شغل عن طبعا قبشتي سايدين تالا هكا تنتا هدي قيادة برشدة سايدين تالا مركا دي الشراركا واصو مرتينو واقبين ترتينو بلا يمي لهين وين سلوه ذكرين انه هدي لها كوسة موجول إياها دي عنو حسبك كل ميانا هايو رجل الله لبدي كن يلا بدي كسر شقيري يبان هايو أنا قاعد شرب بلاد ذا قبل شرنيو أنا قاعد معارض هاينو أنا قاعد متهرادي شرنيو أنا قاعد سلوا ذا قرر إنه وحني وحنا لنا ولا لا يلا واحد واسد اللي يمدي ما عاد جري ثبت إنه قبل شرنيو المه وحنا إنه قصة كنا وصلنا إنه جيوني أنا قو أن الله مسلا على محمد بس أنا قاعد ده اللي بندي ذي أنا قاعد سياسيين سيدي أنا قاعد قوي عن كذي وأنا تاجر صناعي وحارن كتاجر صناعي إن وعي بيش النحل هذا كغلطن يدو قرر ذي سكوس مسيا إنه هجتشنو إن بيش واحد تذكر كلك كغلطن تهاي عن صحنه إن يدو وعي اللي كغلطن يهاي سدوا هي اللي ده سنة عن قط المارنو مركا شركة وان تاجر صناعي إن وعي هجتشيو ودنت بيش هو هجتشي دنت قرر كريه هجتشي يبانو كتاجر صناعي واحد مشكلة دمري مركا واحد ده هذا الخاو كده عبدين لها شركة جرحة شيء شربة خمرة بقولنا حكومة يعوض والبا شربة خمرة عندنا شرب ملأ مسؤولين تكسر شيء الشركة يسكت ديجان كتير حد يقول باقي واحد يقول باقي يا أنا أقول بيرهان نقم بقولنا هيو بير حول نقطعه غير هودا بقولنا هو قالنا نقولنا قالوا له هس بولي يعني بركة قالوا واحد نقول هسنا هس توهيل يا هو قصور رعوها كلا هذي بركة رك واحد يقول لنا هاي رك هذا نقصور شيء بركة ملاتك تهجم هذا أركتر زم هستو هلي ياهو قصورة وهكلا هذي صوبين ربان ولا نصوبين حقنو غير كده كده جاي حقنو تكمل حقي إبراهيم شكر سي بي تي في حرقيسة واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طن بات كوش بنكرتها لبات طن بات